السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادك ها كديدين اي كسبو سيابا ها دادك اللو كسبو دا عاد ياد بو بدين دادك انا عاد وحا اي قفك قفك اللو مهد عليو مركو هاد قفك وحكو سيو اما مركو وحكو قبطو عاد ياد بادو ما هاد سنتا ان سودوين تسودوو كعما فرونك سودوو ان افكين الصوماليقا مركا قار وحا yar arag in kelmadaha jiljilicsan ee dadka soo dhaweeya beerla hawsiga yen xarista ee dadka ku abuura marka in dadka marka qurbaha tagaan sidii caadiga ah warax waxaan siiyo ee waxa may sinka ee siiyo kan waxa iyo marka dadku dad badan baan naxay dhagaa taagay waayo qurbaha waxa aad u badan qofku inuu ka yar horeysiyo inin cudurdaar ma isiin kartaa halkan ma fadhiisan karaa halkan ma mari karaa ma sidan yar karaa kan yaay marka waa waxoogaa wax weynin in qofku yar dareemo in qofkan kale u muujinayo raalligelin u muujinayo kasbasho u muujinayo niyadajin hadda waxba kuma hayaba بس هاكن مركا قارد يعني كان يي مفرسان كارا أدوا وا إن ده محل ده تهاجن تزوج فرسان ده مركا يعني إن كسب شدو إريدا هو ناكسن إن مركا قار واحد نعيسا إن قفكي أو إن آدو عريسن أو آدو كعسن إن إريرو دتشينكرو وأبان إن waxaan ka yimsanayaa bahalkan balaaymka prepaids ka kale oo inta mobilada lagu shuban jiray ee inta lacagta la xoqodayna mobilka lagu shuban jiray lagu hadli jiray ana u la yar tahay abaar bu yar hay markii dama waxaan ku yiraahdaa ana sida maxaad kaga dhiganta ninka bentu xanaaqay u gas ma aniga qaldan misa adiga maraa sa qoor maye tanad istaji aan dareemay ninka in xarad cirku marta si qaldan aan ula hadlay aan ku yiraahdaa maya aniga ayaa qaldan kana waa musay lacagtii baan bixiyay xamee $1 hayd isaguna wuxii siiyay baalkii kana sidii baan kaga baxay laakiin tan kala warqal lahaana soo waxaan xalay meherad baa waxa la weyn laakiin ereygu wuu qeyliyay ana bas erey tamo mu soo bixin marka mararka qaar bay tahay qof inuu aad fadhiisa kontrolo aad fadhiisa inuu kontrolo dawo badan waxay u tahay in aan xariir inuu xiriirku xumaan hadalkaanu xumaan dadku aanay dhibaato ka dhexdeen oo dadku daas lahaadaan oo magaranaysa isu tuuraan oo isu naxariistaan oo la isku xidhnaado oo marka dadka in la kasbada waa wax wanaagsan laakiin la kadeeda waa karaahi iyo mushkilad waa cabdi kuur muxamed muuse ku dhaafay waqtiga hadin wanaagsanaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.